بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن داود يا لكسو دوادا وراركا عاو قدوبادا برامج كاردي كوهينا نوحا كمدا فاهين دي رادا يا كسو بحيسا قرح قصارن مشيئ نوع سيوكرا جيستيه او كلعي مقاردا انكرا عاسمد ودكا تركيغا مدحوانه اردوغان او اهربان كهالي اسلاماركاسن موچيي حق حساسيه ايا نديسو قدبين دورنا عزب الله وحي حقيقسي جيريدا هاشم سفيدين او اها مدحي قراها شورنا اي اوركا حزب الله واللقود دلي دوقين اسرائيل كي جيستي مقاردا بيروت اسكرت اسرائيل ايا لشيغيه اني كل با تودين كهورتك بقدان تالادا ايا دياردها درون اسكاه اسرائيل لقود دوقين ايو مدحوانه يهو قاميها سراء ايران وسيابة كلا دوان أغاها اللي حيسادة قبالك كألوسان مرايكم كان واحا وكأن دعونيها إن كوريا دا وقوية عيدما كالسعلا كيقيب غادانيان دقالك ودك اليوكرين لابان قضبادان يوارك لو فافاسان يوحي ورايا السوكر ريتوين هودا كوچر ريا فلاقين تي أيام إذن كوسو قدبينينا برنامج كعاوة بلون قضبادا واركو قواوين مدعوينها تركيغا ديب أردغان أيا شيغي أفرقف إن lagu dilay 14 kan lagu dhaawacay weerarka argagixisada lagu qaaday xarunta warshadaha diyaaradaha iyo sameeya satellite-yada ee liirada Tusas meel ka baxsan magaalada aan kala ku yaala halka wasiirka arrimaha gudaha Ali Yerelikia uu xaqiijiyay in laba qof oo ku weerarka soo qaaday ah in الخارجي أردوغان أيا وحو عمباري واركاسي وحونا كتر مامي فالأرد ديحسو وحونا كتر فافاهين إن وحفافاهين وليرادة كما بحين لكن وزير كيسا رميها قدها أيا حقيقي إن أدك الرسمي دولد أي تهي إن دادك اللوشي قدونا معلومات فافاهسان واركاس بحريرا أيا دو آنان الحقيقين دتك ويرك قاضي أربعين سنة وحال شيء إن أي أحد إن الحرق لكن والد لي سببته أهل لي ويركاسي وحوها مد أي كده بين أربعين سنة وحاسيد وكل اللي عم بري ويرك وحنا لقط المامين وياها مد جرعا وحنا عرف كل وقت كي ودنا كتركيا وسي ودنا تجارك وكل جرو waxa uu ku tilmaamay wararkan wararadan argagixisay ugu dambeeyay wasaaradda cadaaladda wasiirkeeda Yilmaz Tanz ayaa sheegay in xilaliyaha guud ee Ankara xafiiskiisa uu bilaabay inuu baaqtan ku sameeyo wararkan ururka Hizbullah ayaa tacsi u taalaa la xiriirta madaxii golaha shuurada ururka Hizbullah Hashim Saifuddin oo aha masuulka ugu mudan ee masharaxa oo aha shaqada xogeyaha guud ee ururka Hizbullah ee bedel laha Sheikh Hassan Nasrallah waxaana arrinku lagu adkeeyay in masuulkaasi uu dhintay Israa'il ayaa duulan xaq cirka la beegsatay koonfurta magaalada Beirut horraanta bisha October xisbiga ayaa bayaan soo saaray ku sheegay Saifuddin in uu ku dhintay iyo masuuliyiin kale weerarkaasi cirka Israa'il ayaa dhankeeda ayadana sheegtay inay ka takhalustay Saifuddin sida ay hadal ku dhigtay weerar xagga cirka ay ku qaaday xoraantii October magaalada Beirut dhan kale ururka Hizbullah ayaa weli wada inuu gantaalo la beegsado Israa'il sida lagu sheegay warbaahinta mas-uul sare oo ka tirsan ururka Hizbullah ayaa ka hadlay weerarka lagu qaaday magaalada Tel Aviv iyadoo ciidanka Mareykanka xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Blinken oo si kooban u galay baa la yiri goob looga dhunto gantaalada ee ku taala magaalada Israa'il. Madaxweynaha waddanka Iran Mas'uud Barzakhshan ayaa ka hadlay kulanka lagu qabtay waddanka Ruushka BRICS waxa uuna sheegay Iran inay marnaba doonayaan dagaal iyo colaad hase ahaatee Israa'il haddii ay khalad sameyso waxaana shaki ahayn in ay xanuun badan kala kulmi doonto oo jawaab waddanka Iran
إسرائيل وحلاقي يا با إن أي وحيلة نجرسين كرتوا ساعة جوابتنا يا وحي نقول يسوي رمضان وين عودنا كإيران مد وحيلة أي جيس تو كفوا وحلاقي وحمد حوض قصون ذكره دين عكله وجميع الروح جا ودنا كإيران علي خماني أي شيء إن إسرائيل اللي بجبي دجال كم حيالي وحيلة هيدنا ود ولا ذهينا كتخلص كرتوا كوها إسكا عبين تودا أما حزب الله نقطة أما حماس نقطة مساعته هجاميال كترسن مقاومة أي جريدة مساعته حوجي إسكا عبنت ولي واحد مدة إن وسدي سي هاي أو أنا نحسنين دجال كنا أي قوة عن سي حول حوجلة تدوات كهرباء أنت عند علي إسرائيل بحري شكتين حقيقة سي حزب الله كذب هذا الشيء حزب الله إلا قد لي سفيدين يا نصر الله طبعا راح وحوينا وسنين بدت كليه لكن سيقول محي وجمع النتاعي إن الحقيقة شيء جريدي سهات محمد وحوينا يا جماعة وجمع النتاعي أورك حزب الله وحامد حك النقطة أكلية تذكر أبتر سيادة كسو جيدة أهل البيت كوحة أي شيء عضو تقانو لبدنين waxay ahaayeen laba nin oo ilmo habreed ah waxa yaraa Hashim wuxuu ahaa 62 jir waxa uu soo qabtay jagooyin fara badan oo ka tirsan ururka Hizbullah jagooyinkiis kala duwan waxa uu ahaa nin u qalmay booskaasi taas ahaatay ayaan darro asaga oo aan xilka la wareegin ayaa Israa'iil ay ku duqaysay gurku yaala koonfurta Lubnaan waxa ayna ilaashanaysay muddo dheer in aanan loo gurman oo la badbaadin si ay u xaqiiqsato xataa hadii uu samada baxay in uu nafqabato iyo baahi meesha uu dhinto haddana waxa muuqata in Hizbullah meesha ay macluumaad ka keenaynba inay xaqiijiyeen inuu hoggaamiyaha dhintay laakiin waxa la hubaa in labadaas nin ay ahaayeen laba nin oo aad u culculus waxa iyadana dadka la fugurayaasha ah ee arrimaha Hizbullah aad u yaqaan ay sheegeen dilka hoggaamiyaha laga dilay waxa ay adkeynaysa in aan la magacaabin masuulka ku xiga laakiin si farsamaysan loogu socdo manhajkii iyo khibradii uu dejiyay Sheikh Hassan Nasrallah mar allaaliyo markii uu telefishinada ka soo baxo Naciim Qasim waxa uu xusaa inay ku taagnaan doonaan wadadii uu jeexay iyo sidii uu abaabiyay iyo hawshii uu u xigmaday dagaalyahanada Hizbullah ee hoggaamiyahoodii geeriyooday Sheikh Hassan Nasrallah dhinacan Falastiiniyiintana waxaad moodaa ayaga lafirkooda inay xeelaysanayaan oo aanan lagu degdegaynin in hoggaamiye labaad la magacaabo si looga baaqsado waxaa lagu tilmaamay in la baaqsado hoggaamiyihii la magacaabo waxaa kaloo ayagana aanan meesha ka maqnayn in markii la dilay mas-uulkii ugu sarreeyay ee xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas in uu la dhintay ama ay la dhimatay heshiiskii waangaantii la waday wadamada reer galbeedka oo hadda meelaha warwareegaya cid ay la hadlaan ma haystaan Hizbullah iyo xuutiyiinta iyo ciraaqiyiintana waxay ku gowracan yihiin in dowlada hadalka lala gelayo inay tahay Hamas Hamasna ma muuqato in ay diyaar u tahay in ay wada hadal la furto sida loo dhigayo khabiirada ay u dhigayaan la socda arrimaha waa Cabdibaari Cadwaan kamid yahay haddii dadkii nabadoonka ahaa oo uu kamid yahay Ismaaciil Haniya aad dishay way dhib badan tahay in arrintaas ay meelba noqoto waxaa iyadana lala yaaban yahay oo aan weli macluumaad sax laga helin maalintii hoggaamiyaha بدلي إسماعيل هنية نقضي مدح حفيظك السياسة لخارجي وحا حكومة مصر أي شقدي كبدا شيء وزيركي ريماها سرطة وردنك مصر قيابتك أها مددر دار وحجر ورى ربضنا ولا إيش فعلتين قالوا حالي ولد العسية وعلى قليل لطلياها مدعوينها وردنك مصر قالوا عليهم هوس أيالو دلعسيه
وها وحاول كوبول درهستين ووانتا ميل في عن قرسي واقرت ويا إسلا حيصد انتين نكبحن إيران مدحوينيها مانتا هاللي هقاميه سرا هاللي قدوميه بحرماكا هاللي إيران كل سوريدة هادا أي قبطها محايته وقال نودا إليسان قعانكو كبدا هاين سلامي ده سيدة مركي وهراء أوكالا وهادا أي بسوء إيران تهي محالوكو معناي كلا عارين تان واحبادان أيها إسبدري دولد مرايكان كا أيا وراق مدحوينها إيران وقري وحيقودي بي ودن كقدر مرايكان كورقداس واقرستي ورقداس كفافانتي كورنج ومحيو وهي ورقداس كدن بي إيران وحي رصوب حي دردر عصوب وأي كشيء جيسو إن أوضاعات كي استراتيجية لما هذه إسرائيل الجي أي ورقادو لبوا جيسن كرتا لكن جوابت أنا عم بحنو وحاول نقول دورا بد إن نقول جيدي اللي هيد مسكحي هذا قصود إن إلى قارنا مركي أي ترجمة إن أرجاس وحيتا إسرائيل إن أقول ما نيسو وحاك الله صوب حيا بريان دم بق وخبر ردي لفبور جري أرمى هذا قال قارنا الشيء يعني weerarkii ugu dambeeyay ee 1 October ee Iran ay ku qaaday Israel in gantaalada inta badan ay burburiyeen hadafyada lagu talagalay Iran inay doonayeen inay dad wax yeesho laakiin Israel ay si cad u tustay in awoodda Iran ay ahayn wax lagu ciyaari karo tan kale oo ayadan soo taraysa ayaa waxay tahay hadii Iran ay Israel weerareeso Mareykanka la aantis ma weerari karto مرايكن لفتر كيسا معلومات كفلان ايو هستا او اه ان ايران قامح اللابنين تنكلا خبيرادا مرايكن كا ارمها ملترقى يغاني او لغاية محاوية مرايكن كا ارهوان بإيرادين او كباقصة دقال انو ايران قلب او قبل كا ما دام او نهيسان او كدو ما دام مراكبتي دقال كا عان كا ادوم كا بديش سيوكو حكوم جري اي حوتين تماليكا قلان لأيين ايران هدو اسكود دونتا اينا معنا كارات هاي waxa ayadan soo taraysa oo khabiirada qaar ay ka hadlayaan in heshiiska u dhaxeeya Iran iyo Ruushka in isbeddel weyn ku keenay xagga difaaca cirka ee waddanka Iran waxaana laga yaabaa in ay joogan khabiiro diyaaradaha saxweega liraado Ruushku uu sameeyo khatarta lagu tababaro dowladayaal Iraniyiina sidoo kale nidaamka difaaca cirka in ay qayb weyn ka qaadanayaan waxaana muuqata in Israa'iil ay kaashan karto diyaarado fara badan laakiin diyaaradahaas hadii ay gaaraan Iran oo dhulkeeda lagu sheegay in wadamada reer galbeedka oo dhan oo isugu geeyay ay qaarkood ay intooda badan ka dhigeen tahay inaanay ahayn weerarkeeda wax fudud tan kale waxaa la sheegay Iran gantaalada iyo diyaaradaha aan dowliga lahayn horumar weyn ayaa ka sameysay haddana waxa muuqda in Ruush kala kaashanayso xagga difaaca cirka iyo xagga diyaaradaha wax tagaya waye maxamed aan ku soo gabagabeyno warkan warkan ugu dambeeya oo ah waan raal ahow intaas su'aasha isku weydiin aan eegno warar hadda soo dhacay xisbullah ayaa waxa la sheegayaa in ay duqeeyeen sida ay sheegayaan ciidamo israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka leeda nahaariya waxaana ay sheegeen in ciidanka dhaawac iyo dhimashalkaasi ay ugu geysteen way warkaas waa wararka ugu dambeeya imika soo dhacay wayahay dhanka kale aynu eegno Mareykanka waxay leeyihiin waxaan haynaa cadaalad muujinaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka socda dagaalka Ukraine ka qayb qaadanayaan Ukraine laftigeeda waxaa la leeyahay ciidamo calooshay shaqaysteyaal ah oo reer galbeed ayaa ka dagaalamaya wararka qaarkood waxay yiraahdaan xitaa taageero ballan baa NATO siisay hadii marka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay isku soo heeliyaan maxay uga dhigan tahay wadamada reer galbeedka maxay sa tahay qeyradaantan imika soo yareysa su'aal aad u fiican waa su'aal xasaasi ah reer galbeedka isku daa wadanka Ruushka wadan yar oo miskiin ah cidduu rabaa noqdo ama Liibiya ha noqoto ama Suuriya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto waa la soo garabsadaa in la isgarabsado ayaga inta badan la soo xulfaysto wadankan hadda ur aan dowlad ahayn xoojinta wad aragtay Mareykanka ayaa wuxuu isku soo duntay xulufo inkastoo xulufadii ay kala tageen oo hadda Mareykanka iyo Britain kaliya ay soo hareen
marka reer galbeedka dhaqan iyo caado ayay u ahayd inay qasaaraha wadaagaan iskaashadaan marka ay cid weerarayaan laakiin hadda waxaad moodaa khibradii ay isticmaalayeen qarnigii la soo dhaafay inta badan hadda in lala fahmay ururo aanan dowli ahayn oo ay ka mid yihiin xisbullah kuwa jooga ciraaq oo jabhadaha xamaas iyo xuutiyiinta ayaa iskaashanaya iskaashigaasi waad ogtahay mar allaale iyo marka uu hadal jeediyo ra-iisul wasaaraha israaiil benjamin netanyahu inuu yidhahdo toddoba jabhadood ayaan la dagaalamaynaa midda toddobaadna waxa uu ku sheegaa inay tahay iiraan suuriyana uu ku baraa intaa marka la yidhaahdo reer galbeedka hadda waxaa issoo karaysa laga bartaa laga badiyaa kuuriyada waqooyi oo ciil cuntay oo wixii ka dambeeyey 1952 una qabateyn joogtaa lagu hayay ayaa hadda waxaa moodaa inay saaxiibo waaweyn yeelatay oo waddan ay daris la tahay oo ruushka ah in hadda ay heshiis military yeesheen ciidankeedana markii ugu horreysay uu ka baxayo dhulkeeda waxaa ka qaylinaya kuurida koonfureed jabaan ayaa culays ku haysaa waxaa kale oo culays ku haysaa maraykanka sababtoo ah dagaalyahanadan meeshan tegaya ilaa hadda waxa ay samayn doonaan lama yaqaano laakiin maraykanka hadallada uu jeedinayo ishaan ku haynanayaa khatar weeye waxa weeye ayaga way iskaashanayeen dhinaca kalena hadda waxaa moodaa inay iskaashanayaan waxa dhici doona iyo sida wax u dhici doonaan iyo meydaanka lagu dagaalami doona anaga ma naqaano laakiin kuuriyada waqooyi maxaa ugu jira waxaan weeye kuuriyada waqooyi weligeeda laheed tababar iyo dhowrtus iyo gaaldis fiican iyo ayay ku jirtay dagaal khibrad umalaha laga soo bilaabo 1952 wixii ka dambeeyey waxa weeye haddii ay tagaan meydaankan lagu dagaalamayo khibrad ayay soo helayaan iyo waaye aragnimo ayay soo helayaan ciidanka waa lasoo kordhinayaaba waa lil leeyahay waxay u muuqataa haddii ay dagaal ka qayb galaan in lasoo afjarayo waxaa la yidhahdo ukraine